bandhigga oo ku saabsanaa wacyigelinta qaadashada kaarka doorashada codbixinta dhiirigelinta dhalinyarada iyo ka wacyigelinta balwadaha iyo mukhaadiraadka iyo dhaqanada xunxun ayay soo bandhigeen xidhiidhka legdinkii qalaamirogodka ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana ay ku soo bandhigeen xarunta saddexaad ee ku leeyihiin caasimadda Hargeysa ugu horreyn waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha xidhiidhka legdinkii qalaamirogodka ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxiim Sheekh Cali Maxamed Faracde waxaana uu ka warramay wacyigelintan ay ka sameynayaan gudaha caasimadda Hargeysa ee sanadka cusub ee 2023ka runtiina tan waxay ka mid tahay shaqooyinka la qabto ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha jamhuuriyadda Soomaaliland ay ugu jirto booska dhalinyarada ugu jirto awgeed ayay tan ka turjumaysaa inaan mar walba dhalinyarada aanu dhiirigelino aanu meelba ka toosino fariin baan u dirayaa markaa maanta halkan waxaan fariin wanaagsan aan ugu dirayaa dhammaan dhalinyarada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo aan leeyahay dhalinyaro aad baad mahadsan tihiin ilaahay waxaan ka baraynaa sanadkii tegey ee ina dhaafay sanad camal aanu sameynay oo khayr qaba inuu noqdo fariinta labaad ee aan diraya waxa weeye dhalinyarada reer Soomaaliland meel kasta oo ay joogaan oo ay Soomaaliland kaga nool yihiin waxaan leeyahay ha la qaato kaararkii codeynta codbixinta ha la qaato intii aan qaangaarin ee sanadkan qaangaadhay ha qaadato intii aan qaangaarin ha sugto laakiin ha la eego meelaha laga qaadanayo ha la tago ha la qaato kaarka codeynta ha la qaato ha lagu dhiirado waa mustaqbal runtiina waxaa tahay mustaqbalkii waddanka tahay berri adiga madaxweynaha berri adaa madaxweynaha saa dambe qof kale madaxweynaha wasiirbaata noolasha cilmigaaga ku saaraya si aynu uga faa'iidaysano waa in laga faa'iidaystaa xarumaha isboortiga waa in la yimaadaa dhalinyarada xidhiidhka legdinkii qalaamirogodka ayaa iyagu halkaasi waxay ku soo bandhigeen ciyaaraha legdinka qalaamirogodka iyo ciyaaraha judoga loo yaqaano ee internationalka ah halkaasi oo ay ku daawanayeen shacabweynahan iyaguna ku wacyigelinayay qaadashada kaarka doorashada codbixinta geesta kale gudoomiyaha xidhiidhka legdinkii qalaamirogodka ayaa tartan ciyaareed u qabtay ardayda wax ka barata dugsiga SOOS halkaasi oo lagu gudoonsiiyey kooxdii ku guuleysatay tartanka kubadda cagta ee loo qabtay dugsiga SOOS Xamse Qurbaani warbaahinta qaranka caasimadda Hargeysa